كنت مركز جوانكي هي سيدك السينما الجارين كابينت كصومالي وهو جاميني مدراء محمد روبلي حسين روبلي وهو جوانكي السينما له وتاريخه مدة صومالي شرفت هي بدي أسوي عليه قالها وزير الدولة الفدرال كصومالي أو مالنتي شلي دفر اللواتن كبش جنايو لبضو كنا الله بيا اللواتن كقولن كودي عادي هاي خمس لها كل شيء مقالة مقدسة عاصمة الصومالية أي شيء إن ماشى كسارن قالنا هري وجارين قالها وزير الدولة كصوها مد له شيء إن لقدر يورك أوين لف إنه كم دي هاي أرجع حسد كتجرت الدنيا ده وحاي شيء إن قالها وزير الدولة إن خرار كسي كلابتن كصو الله بضو كنا طبعا التضبدي قالها وزير الدولة الفدرال كصومالية أي يورك أوين لف وقاصدين إن كم ديهين ورفع أركي حسدا دكتور عبد الرحمن الشيخ مهدي مادي قدونك أورك أول نلف وربهن تقول لي مجال ذي جكجها ياسود ويجو أنك قلها وسير ذا دولة فضل على الصومالي أيك قصارين أورك أول نلف ليسك أركي حسدا يعني إني يعني رأى قصدي هل كان مدة صومالي أركي حسيا دم بيوحك قال شو هذا الصومالي عند حوق ذلك الصومالي ذا إيش هذا ذي صومالي قال بعد هلك كل مات دولة ذيك بالجار كع سلاشني كود كذن بي لا لا بدي يكون سديت وانك هل دولة فلكاس قصدي مجرن ان marka go'aanka soo baxay 18kii agoost 2017kii wuxuu ahaa go'aan daawacay ruuxada iyo midnimada iyo dadnimada umada Soomaaliyeed in lagu waxyeelay nin naftihuraa isla markaana jabhada xaqoodirro halgamaysa shacabka Soomaaliyeed xaqiisa raadinaysa aaminsan midnimada Soomaaliyeed in kana muqtasameeda maartay umada midnimada Soomaaliyeed in wax loo dhimay ma ahayd runtii markii go'aankii ay sidii geesinimada u gaareen kabinetka Soomaaliya uu hoggaaminayay mudane Maxamed Roble Hussein Roble wuxuu go'aan geesinimo leh oo taariikhda umada Soomaaliya sharafteeda iyo heebadeeda soo celiyay gudoonka ayaa sheegay in go'aankaasi markii soo roob uu sanheyn mid laga baaran degay isla markaana shacabka Soomaalida ay xaq u dirirka ahaa sumcadoodii iyo sidoo kale sharafkoodii uu ahaa mid lagu baabiinayay aadna waxaan soo dhaweynayna waxaan aragnaa vindication waxaan gudisku yiraahdo ah يعني إن يعني دبكي كل عاي يعني قلبي أمد الصومالد لطيي ورنتي وحوين أمد الصومالد رنتي وحوتري يعني وحا يعني حسيد مظن قان كاسمتها من كليا صومالد يكونوا الدولتان صوماليات لكن قف كاس الصوماليا من غصب بلامو لامو أجار كذا إلا أبوخ إلا محو هاري جندر تذكر صومالي ويجي الجشارين تاعي ذا marka runti xalay farxad bay waayid in runtiina wax lagu farxo weeye waana kuma hadlayna kabinetka Soomaaliya gudahaan dawladda Soomaaliyeed oo idil shacabka Soomaaliyeed inta ka qayb gashay waxaanu noo arinaa arintaas inay tahay guulumada Soomaaliyeed soo hoyatay anagana waxay muujinaysaa xaq Soomaaliyeed u dagaalamayna xaq darro ahayn annahay urur gobolnimo doona oo shacab Soomaaliyeed xaq is raadinaya maadiya ayaa dhanka kala baaq u diray umada Soomaaliyeed ee ku dhaqan geeska Afrika in gurmad lala gaaro dadka ay abaaraha ba'an saameeyeen ee Soomaalida isagoo sheegay inay xoolo badan leedeen sida daraadeedna laga hortago inay dad badan gaaji haraad ugu geeriyoodan geeska Afrika ugu dambeyn waxa ka jira abaar aad u xun geeska Afrika gaar ahaan dowladaha Soomaalida ama han noqoto ilaa gaarisa Kenya qoyigeeda Soomaaliya oo ku fidsan tahay Djibouti bay gaarisa marka arintaasna waxay u baahan tahay abaartaas in hateeshka loo baahan maaha yani maaha la siiyo ay u baahnayd in beesha caalamka lagu baaqayna inay gargaar degdeg u fidiyaan in shacabka Soomaaliyeedna wax walba sacaba waxa gacantaada lagaga dhargaa umada Soomaali hay gargaarsato ama Soomaali hay joogto ama qurba joogto ha noqoto shacabka Soomaaliyeed maanta waxa uu wadi karaa in hal qof oo Soomaali uusan gaajo u dhiman ama u dhiman marka in is gargaarsado dhammaan beesha caalamka dowladaha geeska Afrika ka jira ama Itoobiya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama Djibouti ha noqoto ama Eritrea ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama Koonfurta Suudaan ama Suudaan in yani wixii gargaar loo geysan karo beeshan ku nool mooha Soomaalida ah dhib weyn ba ku soo socda saddex bilo soo socota xoolihii wax yar baa ka haray waxba badan kama hari doono bal marka inaan ku dadaalno in uusan qof Soomaali u dhiman gaajo iyo oon waliba dowladanka Soomaalida maanta gacanta ayaga ku haya dadka gacanta ku haya inay xil weyn saaran yahay ku tala galaan oo weyn la fuxay ka mid tahay ururada xurriyad doonka kuwaasoo muddada aad ku dheer ka dagaalamay geeska Afrika haatana waxa ay ka mid yihiin mid ka mid ah xisaabta siyaasadda kubooda ugu afka dheer ee deegaanka Soomaalida ka dhaqdhaqaaqa siyaad heer sare telefishinka CBA jigjiga